maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa waxay maanta xukun dil ah ku fulisay saddex ka tirsan askarta ciidamada Jubaland kuwaasoo geystay falal dil ah. Abdullaahi Asad Ismaaciil oo horay u dilay xaaskiisa marxuumad Muxubo, Cabdirashiid Aadan Xasan oo horay u dilay marxuum Maxamed Cabdullaahi Xirsi, Aadan Cabdi Muumin oo horay u dilay marxuum Cawil Culow Xasan. Taliyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida dowlad goboleedka Jubaland ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey eedeysanayaasha maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey. بسم الله الرحمن الرحيم مانتا اي تاريخ دو تحي لباتن اي اللوذي بشي لحاد لوذا كون اي استيد اي طبانك وحي محاكمة در عفانك اي اذا مدى قلبك سيدة اي جبالين وحي كرر عدي ديلكي اي حكومتي محاكمة در جدا كوباد اي اذا مدى جبالين كواسو اي كو حكومتي لباتا نين اي كلا اه عبدالله اسد اسماعيل او لباتن اي سيدة جرأة iyo Abdi Rashid Hassan Ahmed oo 28 jir ah kuwaasoo Abdullahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yiraahdo Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisi oo si ula kaca u toogtay xilli ay ahayd 2:15 taasoo markhaati cad loo helay iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir kaasoo asaguna muran dhexmaray si ula kaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuumka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labada qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan aynan soo qoranin wax racfaan ah, iyadoo loo deliishan hayo aayadda 178 ee suuratul Baqara, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq. Cabdiraxmaan Cali Siciid, Cabdiraxmaan Cengoni, BC24 magaalada Kismaayo.